agabkan ee isboortis ee gudoomiyaha dalada koonfurta iyo bartamaha dalka maxamed warsame sandhool oo ku wareejiyey maamulka olombikada gobolka iiraan ayaa loogu talagalay baaxda isboortiga magaalada beledweyne si ay ugu ciyaaraan tartan ciyaareedka xaafadaha degmada beledweyne oo lagu qaban doono dhowaan magaalo madaxda gobolka iiraan ee beledweyne. maxamed warsame sandhool gudoomiyaha dalada koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan noocyada uu ka kooban yahay iyo inta kooxood ee loogu talagalay inay ku ciyaaraan agabkan isboortis, waxaana uu ku wareejiyey gudoomiyaha olombikada gobolka iiraan uu ka gudoomay cali maxamed cabdi cali shaal. maanta waxaa halkaa la joogaa hoggaankii ugu sareeyey ee isboortiska ee gobolka hiiraan, waxaa la joogaa gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii degmada, gudoomiyihii xiriirka isboortiska kubadda cagta. saddexdooduba u mahadnaqaya maanta jaaniska iyo waqtigae maanta ay siiyeen inaan ka gudoomo yani alaabtii deynta ahayd ama amaahda la isoo dhiibay oo ahayd alaab aad u culus badan oo loogu talagalay isboortiska gobolka in isgaar ahaan degmada beledweyne lagu hormariyo. agabkan isboortiska ah waxaa soo dhiibay dhallinyaro oo ku aftirsataa dalada dhallinyarada koonfurta ee wadanka soomaaliya ee sagsooyo oo aan ka mid ahay gudoomiyaheedu u ahay. agab ka horeeyay soo dhiibeen ayaa wuxuu ka mid yahay agab kaloo lagu kabaya iyadana waa 8 kooxood oo aan ka maqan keliya kabaha laakiin inta kale dhammaystiran yihiin fanaanadihii iyo buumooyinkii iyo iskaalshooyinkii. waxaa kaloo la socda dharkii xiran lahaayeen garsoorka, waxaa kaloo la socda banooniyaashii, qalabkii la bedelayay oo qofkii soo baxaya qofka galaya sheegayay, waxaa kaloo la socda dhallinyaradii isticmaalaysay garamaanta ama caawinaysay olombikada. waxaan aad ugu faraxsanayaa maantan inaan maanta hortooda ku wareejiyo siba marka hore gudoomiyahan ku wareejiyo wixii ka dambeeya maamulkiisana uu kusii wareejiyo si aan ugu caddeeyo tiradaan wado iyo agabkaan wado. gudoomiye waxaan wadaa marka koowaad fanaanadahan waxaan ugu talagalnay waxaa ku buufsan calaamada olombikada ku buufsan gobolka hiiraan, waana waxaa iska leh albitriyaashaa iska leh. marka waxaa isticmaali doonaa garsoorka isticmaali doona waana ilaa darsin dhexaba ah. waxaa kaloo ka mid ah alaabtan oo loogu talagalay dhallinyarada yarare soo qabanaysa banooniyaasha inay gashtaan ayaga dharkii ugu gashanayaan, marka way ka duwan yihiin si ugu dhex muuqdaan dhallinyarada kale goroga dhex joogtaan lagu ogaado banooniyaasha gacanta ku hayaan oo kale loo calaamadaya. waxaa kaloo ka mid ah maalidahana ku jiro maalidahan oo midkiiba 8 kooxood ah, 4 kooxood oo ka kooban 20 xabo kooxdii waxay leedahay 20 xabo buumooyinkoodii iskaalshooyinkoodii waxaa ku buufsan nambaradoodii koox walba nambarka 2aad ilaa 21aad ayaa ku buufsan. way kalarka gooniya kan leeyihiin kan waa iyadoo caddaana waxaa kaloo ku wareejinayaa gudoomiyaha alaabtan waxaa lagu ciyaaraa volleyballka, inkastoo hore bulubarda caan ku yihiin kulle maamulka ayaga u gudbin doono waa volleyball waaye, waana qalab orjinaal oo si toosa ugu yimiya FIFA. marka ayagoo ka kooban 4 xaban oo xafiiska xagga yaalaan waan usoo dhiibi doonaa insha allah si loo hormariyo qaybta volleyballka. waxaana ka mid ah banooniyaashaana ka mid ah oo ayagana ilaa 5 xabo ah waxaan usoo socday ilaa 10 xabo intay horyaalka sii wadaan ama koobka sii wadaan waan laga soo gaarsii doonaa insha allah. waxaa kaloo ka mid ah baashaana ka mid ah waxaa lagu talagalay ciyaartooyda si qofka aan loogu qaldaminbo ka soo qaado kale hadda waxaa la sameynayaa lambarka 8aad ayaa ka baxayaa garoonka kale marka la bedelo kalarka madowga uu noqonaya 8aad markuu baxayo waxaa soo gelaya oo kale nambar 9 oo marka la dhaho kale qofka marka tababar gooniya ayaa siin doono waxaa laga bixinaya halkaas keliya. marka 8aad lambar guduudka oo bixitaan waay awd waay soo gelistana waa lambar 9kaas waa marka marka si loo muujiyo marka qofka la dhaho bixista iyo soo gelista loo sheego. marka wixii intaa ka dambeeya waxaan rajaynayaa iyadoo waxaa jirto elektroniga jirto oo charger ah waxaan jeclaa inaan soo gaarsiiyo marka tan la qabsadaan insha allah. tan waa caag waa manowal waay wax dhibaataana kulli kusoo gaarmayso ayagana. waxaa ka mid ah
qalabkan waxa waaye waa iskaashooyin si toos ah original ah. Kooxdu waxay leedahay 20 maalidood iyo 20 xabo waa soo socdaan. 20 hore ay u haysteen waa la socdaan ku jiraan ayaga. Waa ku jiraan. Ayagoo kala kala duwan leh. Waxa ka mid ah ka soo qaado kale waa isleeyihiin. Aga ahaan marka loo fiiriyo dhammaantood. Ayagoo jumla ahaan isku leh wataas. Marka gudoomiye waxaan jeclaa marka insha Allah inay ayaga gudoonto alaabtaas Cabdullaahi ka dhigo. Waxaana idin rajeynaya insha Allah wixii intaa ka dambeeya inaan gudoomiyaha iyo kaga sii ugu wareejiyo. Gudoomi, aad baad mahadsan tahay. Gudoomi. Gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Cali Shaal ayaa ka gudoomay agabkan Sports gudoomiyaha dalada Koonfurta iyo bartamaha dalka ugana mahad celiyay ballan qaadayna in si cadaalad ah oo ugu qaybin doono ciyaartoyda magaalada waxaana in si cadaalad ah loogu qaybin doono ciyaartoyda magaalada waxaana ku wareejiyay gudoomiye Cali Shaal agabkan Sports maamulka ciyaartoyda degmada Beledweyne kuwaas oo ayna dhankooda ballan qaaday in si cadaalad ah ugu qaybin doonaan kooxaha loogu talagalay inay ku ciyaaraan agabkan Sports. Waa mahadsan yahay iyo ururka dhalinyarada bartamaha iyo Soomaaliya ururka Sosaya oo nu soo gaarsiiyay agabkan si fiican ayuu noogu wareejiyay waana ka gudoonay waxaan la leenaa markasta oo kula shaqeynayna Cabdullaahi Hiira anigana waxaan jeclaan lahaa inaan ku sii wareejiyo ur baa guddigii degmada insha Allah Cabdullaahi Hiira ayay ku nigala wareegaan waana maatan yahay sandhol haddana waxaan ku wareejinaynaa agabkii oo dhammaystiran waa kana maalidihii waa 8 maaliyad banoonigii fooldigii kii caadiga kaalshaahay waxaa ka mid ah buumooyinkoodii waxaan raacsan baashii beddelka waa kana insha Allah Cabdullaahi Hiira oo dhammaystiran waxaan kaloo ku wareejinaynaa iskaashooyinkii waa kana oo kooxaha ay ku dheelayaan banooniga qaybta referiyaasha fanaanadoodina waa kana insha Allah Cabdullaahi Hiira waana maadsan yahay ururka Sosaya waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ururka Sosaya oo na soo gaarsiiyey agab sports oo aad u muhiimsan agabkaas oo ah qaybtan qaybtii labaad maadaama qaybtii hore uu na soo gaarsiiyey 2 bilood ka hor qaybtaana ahayd qayb naga dhineed aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waana ka gadoonay waxaana ka sugeynaa intaan in ka sii badan insha Allah. Magacaygu Abshirxan Shuweeli aanu ku ramayay gudoomiyaha in degmada ee xiriirka kubadda cagta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in amaanta uu soo gaaro qalab aad u wanaagsan oo nagu soo gaaray in ururka dhalinyarada ee geeska bartamaha Afrika kaasoo aan kugu gudoonay gudoomiyaha in maxaa kordhay Olombikada xiriirka ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan aniga oo gudoomiyaha degmada in maxaa kordhay oo kubadda cagta saas nagula amaanaysay alaabtaas waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada maaragtay fursad u heshay ay ka faa'iideysi doonto oo sidaay taan u gaarsiin doono maadaama hadda aanu anaga maamul urdan ah waxaan ka codsanaynaa in dhalinyarada sportska iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo gudoomiyaasha maxaa kuraada xaafada inaan la shaqeeyaan oo wixii dhibaato jiraan ay ku xaliyaan wax hoose amaantana waxaan aad ugu faraxsanahay qalabkaasi weli aanu soo gaarin sida qolabka lagu beddelo lambarada iyo ciyaartoyda soo gasha meesha iyo maxaa kuraada in waxyaalo badan oo aad ku haboon oo tiknoolojiyada la socdo aad aad ugu faraxsanahay waana maasantiin insha Allah. Qaybinta agabkan sports ee gudoomiyaha dalada Koonfurta iyo bartamaha dalka Maxamed Warsama Sandhool oo ku wareejiyay maamulka ciyaartoyda gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaysay xilli dhowaan lagu wado in magaalada Beledweyne uu ka qabsoomo tartan ciyaareedka 4 xaafad ee magaalada Beledweyne. Khalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Caalamiga Soomaaliyeed, Beledweyne.